meel walba lagu soo dhaweeyay laakiin tii maanta waxay dheerad ajaayib fara badan oo magaaladan oo soo baxday oo wadadii qaadin weyday oo aad yaabayso oo aan cidba ka harin ceelid gaabo dee waxaan leeyahay dee malaha odayaashii baa quwadaasan oo la taliya habeenkiiye waxaan si gaara ugu sii mahadnaqayaa dhalinyarada xalay iyadoo maraashaan iyo tobamaraysa tabrajarku banaanka seexday kan darawalkaa inuu midir ugu horreeya inuu waqtiga qaabilana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waana taariikh horan oo ay ceerigaaba leedahay waxaa la qabaa waftiga soo dhaweyntii aad iyo aad u cuslayd ee maanta nagu soo dhaweyseen meel walba waa lagu soo dhaweeyey laakiin tii maanta waxay dheerad cajaayib fara badan ood magaaladan oo soo baxday oo wadadii qaadin weyday oo aad yaabayso oo aan cidba ka harin aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin waxaan si gaara ugu sii mahadnaqayaa dhalinyarada xalay iyadoo maraashaan iyo tobamaraysa tabrajarku banaanka seexday kan darawalkaa inuu midir ugu horreeya inuu waqtiga qaabilana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waana taariikh horan oo ay ceerigaaba leedahay mahadnaqaa kadib magaalada ceelgabaab maanta iyo gobolka sanaag wanaaggaa nagu qaabisheen iyo nabadda aad ku faraadeyteen ee ceelgaabo iyo soo dhoweynta weyn aad iyo aad baanu shicibiya madaxdeedii ku mahadnaqaynaa dal ama gobol ama maaragtay mujtamac meel degani wuxuu ku kala horumaraa caafimaad ku helaa nabad ku helaa tacliin ku helaa waa talada da'daa joogta odayaashiisa inta talada haysa ama aqwayahanka ilaahay waqtigaa ku beega ayaa dadka ka saara dhibaatooyinka oo u horseeda nolol wanaagsan dadka reer ceergaaba waxay nasiib u heleen inay heleen odayaal iyo madax madax dhaqameed siyaasadeed ganacsato ilaahay waafajiyey inay nabad ku wada noolaadaan dadkoodana dhibaatooyinka midnimo kaga saaraan kadibna barwaaqada ilaahay siiyey si aan shisheeye uga qasin nabadooda kufra adeegay gaar ahaan madax dhaqameedka ceerigaabo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa soomaali meelay joogtaba colaadu baa ka socda meelay soomaali degantaho dhan cid waloo magacow marka ceerigaabo dee waxaan leeyahay dee malaha odayaashii baa quwadaasan oo ila taliya habeenkiiye nabadda iyo awoodda aad ku maamusheen u gudbiya dadka oo dhan oo duruustiyaa loo galaya odayaasha maamulka dhinacyada ugu horreeya marka aqoonyahanka la dhaafo madax dhaqameedka aan ka xusaayo ee nabadda ku fara adeegay ee intii ay soomaalistanaysayna dadka u taliya nabad kula fara adeegay waa suldaan saciid oo abtirsaday oo suldaanadii awyaashii raacay oo dadkiisa ka nabadgeliyey colaado waxaa kaloon xusayaa dadka maamulaya maanta ceergaabo siyaasiyiinta ah oo ugu horreeyo ismaaciil xaaji nuur oo waaye arag ah oo kala dabaashay marxalado badan magaalada laascaanood waxaan ku xogsiinayaa ninka dhalinyarada ee guddoomiyaha ah oo juhdi badan isagoo dhalinyaraha shaqadii u horreysay u qabtay ku fara adeegay inuu nabad kaga badbaadiyo oo har iyo habeen ku fara adeegay nabadana saddexda mas-uulba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waana tusaale fiican doorashada waxaan u qabanaynaa inay dadku ku walaaloobaan oo horumar ku gaadhaan oo ay shantii sano isdoortaba horumar si loo sameeyo ayaanu doorashada u wadaa ilaahay idinkii yara nabadii wanaag bay noogu dhici doontaa halkaa u dhaafi maayo dadkii reer salaagoobiisay walaashanayaan wixii kala fadhibeen isku wareysan aad iyo aad baan mar naba kaa mahadnaqaynaa dadaalka iyo soo dhaweynta iyo kalgalka caamudseen wasalaamu calaykum waraxmatu